وبالبرنامج الشهر القرية برنامج الشهر القرية ما تقدر تقنعني يا ور الله يبله ويا ما انت مين ويا ويا حصوصين لذات كان هو سكت وسكت هاجين يعني يا هستا سودين يا هستا انو شرق رايا شرق رايا شرق رايا هذا بلوك مساري يا ما اعتمرت ومي الضاد والضاد مركز ليف كوتش وسبه كو اغاسا درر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 ر
ما انت تقول لك صغير عميش.
waxay ku weydiinaysay garamis dororora marka leef aragto waa sikil de waa mental weydi boqolaal qof xanuunsan oo noocan baa jira bal ma ka tasmaay faa'iido bal ugu ma ku dhigo dhawada ka saaray haydii su dad kala wadada u baahan dad caadi ah akhlaaq laga soo fadhiisanaya 2000 qof oo meeshan tuban oo doonaya in lagu daro what the hell تنزل عادي ما والله كذا بيقول كنا عادي ضاق سوق تمام قال لي عاو سوق وات وانت سوق وات وبرامج الشهر قريه والله وبالله وطلاه عاو قدر وانت سوق معلم هذا وانك سارية ستوسة ayaan qadadooyin taa ugu saaray qadadooyin waxa ka tiinay hablahoodi leefka ku qaawiyeen hablahoodi inay leefka ku qaawiyaan ayaa maraya ilaahay waxan war waxan dhaqan male oo karaamo male oo sharaf male naaga male oo rag male waa wax qurun qurun dhalaya oo aan insaan ahayn oo Soomaalinimadii baabiyay war bal waxan ila daawada nacadashan nacadale kortagan bal ila daawada bal waxan ila daawada war waxan miyaan reer dhalin xaartada na xaartada naag lalee xaartada futada banaanka soo dhig naag lalee naag lalee ay bahalkaaga kala qabo naag lalee waa naag ina Soomaaliyeed weeyaan nacalatullaahi calayk nacadale korkiina haat war waxan miyaan reer dhalin war waxan miyaan reer dhalin waxan miyaan walaalahayn naagahan diyaaradda wada isla wada dhacay ee suxulada madmadowle miyaanay dad lahayn miyaanay walaalahayn miyaanay ilmaadeer lahayn miyaanay dad la dhalanin waxan bal waxan bilaa dhaqanka war inanka yar hablihiina soo qaawinaya ma nin intuu tago kombiyuutarkan kombiyuutarku dhalay sidaa u kala jabiyaa la waayay war anigaygan ajineer amiira haddaan hablaha soomaaliyeed waxaan oo kale kula kaco khaaliban ka ahay wax walba in laygu sameeyo war dhaqan xumadan xaggaad ka keenteen nacdale haydin korte ee inaad habli websayda sagsiya furtade warsheeda sagsiga aad ku matashaan dee furta marka inaad sagsi matashaan waxba idin ma dhinne waa kanti tii sagsi lagda tii ugu quruxda badneed waaye waxaan daawada ku jira arko waraa waa maasantiin war aniga gabdha ma sha Allah aad ka hadli digad ma aqar ari mid mid ka dambeeyay sarto bal waxaan aniga dulli dulli ku dhalay eega bal ma gabdhihi aw aniga maalin wad mid cusub oo ma qasoo qatar arkoya Allah kuma qaslo doqonay quruxdaada ku qasaalay sadd ku cali bal waxa ku mariya ماش عندك علينا انا عا وحتى مقرن تعبو ابي والله ابن ترى عا فرقع عنك قلت انت نسيب فرقع الى نعلت لها عليك برصد اوبر بروح على ايغا قويس قروح ذا كوبا قروح ذا كوبا قصاره يا هي الى غبت فرقع عنك قلت والله ما حقاش عفي عفي اي مساوى حديقه فرقع عنك انا اتورته ما حتورف فرقع عنك دي اتورته افن عفي مساوى عفي مساحن بعد قدادوين فرقع عن واحد يا ابن قدادوين فرقع عن واحد يا قدادوين فرقع عن واحد الى هيك سامح ابو كلي مو الى هي سامح انا على يد كرت الى هي نارته يد كفوي مو الى هي سامحه ومر سد سو كلا قبت بلناغته وين اي رير دلي اي دقن كي كرامه لا دوني اي سو تهريبتي ان على كو يلا باتنك كو سو بخداي اي لوو سو باي لوو سو هوغي بل سده سو كلا قبان سيغا مرخ يوروب تيمي بل وها رير كو دلي اي ري هويده دورسنيسو اي ابهه دورسنيو اي ولالده دورسنيان اي رير كود هدا دوران كو كومي كاكيو مك جوغان اي مانت مرخ يوروب تيمي در دويس كلا قواتاي بل وها داودا الهه بان كو داري وها داودا بعدين دمغا يا دمغا حوا انا وحو مخوده اسكي عافي انا ولاك هاي ولاك بل وها هاي
walaalkaa wiilal badan Soomaaliyeed oo walaalahaan way joogan saaxiibyo Ilaahay ka cabso codsiga maanta xigelisayo ya siiga Ilaahay lagaga cabsanaayo ina iska raadsan Ilaahay lagaga cabso hal mar fadlan fadlan hal mar ka cabsanaa hal mar oo kaliya hal mar bisu ka bacdin waa kugu waxa kuleena walaashina waa maasta waan kaaga mahadcelinayna taw iska bulad muddo saacadan hanu wareega arnuga hadeeyay bahalkeedii ya bismillaah adar ajir kaas ka warama in xaga aba mud hore ayaa ka qaade iska bulad forgacna da qoto walaa wareega war ma waxaan seen suu kala qabtay eega forgacna ifna asoobto walaa waxaan seen suu kala qabtay eega forgacna dii aad toofta ifan afi musaawa afi musaawa in baad leedahay dimra ya dimra waxa aan waxa uma qabtay iska afi ani walaalka ahay walaalka ha ani walaalka ahay maxaad walaalkeed ku tahay hooyada iyo Soomaaliba wase baasir iyo baasir ku dhalay maxaad walaalkeed ku tahay ma ina iska qaateed walaalkeed ku tahay ma ina baalkeed sawirteed walaalkeed ku tahay macala korkaaga ato yahuudi iyo yahuudi ku dhalay walaalahaana way joogan saaxiibyo Ilaahay ka cabso codsiga maanta xigelisayo ha baalkaaga inaan dadka Ilaahay kaga cabso toqon ku dhashay Kala duwan walaal maano hal mar fadlan hal mar ka cabsanaa hal mar oo kaliya taa wala seesu kala qabato iska bulad war bal waxa eega bismillaah adar ajirkaas ka warama in xaga aba mud hore ayaa ka qaade de foorso waxba kuma harine foorsade agunna wadana gaga yugunna gaga biyanna nugu de foorso foorso waxba ku anis ruu ka bixiyo la fasi foorsade ila banaag baad haynin ma tiidi naadale ku kartay dulli dulli ku dhalay inta dadana Soomaaliyeed halkan leedahay naas kala qabo maxaa jirmal bay kula jirtaa hadii reganima kugu jirtaa ninima kugu jirtaa adigu tagi weydi adu doonan weydi haru xalad ta kala xisi daran haartada barnaanka ka la oranayay kaga daran eehi iska soo yelka waan wala demay afis mitch te suuq way samaystay marka naagi jirmal ka joogay taariibti suuq way ku darsadeendi dumar xidad ku dhaleen ee doonaya Soomaaliyeed ina wax bartaan oo dadkooda anfacaan waa kuwanti hooyadii Soomaaliyeed ay waad qasaartay abii Soomaaliyeed waad qasaartay ubadkaagi baa ku qasaariyay ilaahay kuma qasaarin laakiin ubadkaagu waa ku qasaariyay taawo waa kuwan ubadkaagi yaa ibnu qadaadweyn waa aldaqanul qadaadweyn weeye waxan waa dhaqanka qadaadweynta waxan waad maxaa shooda ma waxa ilaahay daawad ilaahay aniga mayna Soomaaliyeed oo sagsi lagu matelayo suuqa daash daahir iyo shamis ka soo dilaaday taawo chaa gubay oo ciga nambarka kula ma taasan daawada qulin huursata miidan baatiin wax idin qabto dadka runta idin sheegad weydeen wax idin karbaashana waad weydeen bilaadhaqan iyo bilaadhaqan ku dhaleen daahir ala suba ugu weyn ay bilaa yar luuqay soo galay ay way siiga sidbu naga u qora naqdaal idin kortay bacbad suuday daba sidan iyo go bac iyo go bad suuday daba sidan ما دوبت كينا بناك كده يستان استوى هذا طبعا استوى ورت هذا رقم مره هدي إسكالا قبطة إسكالا قبطة نهاية إسكالا قبطة إسكالا قبطة سيد يسوع سكالا بكاسة سيد يسوع كلا بكاسة ما يكاد ترمبيك سيد يسوع كلا بكاسة أرم هاي إسكالا بكاسة أرم هاي سوادي تايا نكدي كنايا تايا ما كدي كنايا ninka iskala bikaaya naagta ka dhiganaya waa kuma handarwash aba yasuna ilaahay tirti handarwash waa way iskala haysa maxay taani ganna ka dhiganaya fuulayo xanuun baa doonatay wallah oo billaahi oo talaahi xanuun baa doonatay ma iskala bikaaya taa iskala bikaaya waa tan cidii garanaysa iskala bikaaya u yara oo sheega iskala bikaaya ilaa iskala bikaas waa tan daawada iskala bikaaciye daawada sida isu kala bikaas ilaa baad ku dhaagay daawada iskaabulad
مدة على سنة وطغانة سنة اللي سكرة بكاعيو حاجة أبا مد هوريا وكا غادة هو سوكا تورا يا موت لما مدفع دم وراد كرة دم يكوعد وكرا إلا والله أريان الدقاء كتشر من خدباتو كاري برمامج شاكي كتشر من خدباتو كاري كتشر من المياه ركتشو غيري حالي سمعان okay skablu hal erayo la sanas war ska hees ma haystay dubay doonaysa dubay sabarad sabarad bay doonaysa wax iimaanka kaga xira xayawaan yo skablu waan lugu wareer sin fact almost شاقبي الله كم محب يسته الله كم محب يسته دولي يداي حندي حركة على ذا كعب ونسيب بن ذا قبل كشل انت هاي أمبار مالي والبحر كعب ما شاء الله ثم آخر إلهي قبقة إلهي يقول حريصنا يترى آخر إسلام نماذج ما يعابس والدين تبع يعابس والصومال نماذج ما يعابس والنقل كله نماذج ما يعابس أو بغلايف كان كفريسي سو عكعبي عمر بوح فريسي لا سيني ده فعلا أو جروب سو عديك محنو قبلني عديك محنو عشان محنو صمت منو سيجين سامس خالص ده هاي ده هي عشان مش صورة صمت نواس كلام كعية إما كي صورة صورة لايف إما كي صورة صورة يرس فيديو ده صورة يا سلام بش ما هن كعية ريو تاوضة انت كنا شاول عشيد هرت السوق سؤالك ودي انت كنا شاول انت كنا شاول عشيد أدور عليه هل كنا شاول شر ما جوجاته لا إلى كمبيوتر لا كمبيوتر والكمبيوترات والكمبيوترات ومستر كمبيوتر دلوا يا دلوا كده لما ترنك ديري كده كلا واس كلا بكاعية دابا تريس كلا بكاعده ايمانك سبرت كغه سوحد نعس يا نعس ولا انت نشو كسو قادو نسان انت الصومالي انت نشو كو قادو نسو ايمانك سبرت كغه سوحد واسو عارف ترى ولا داوا روحان يوم ما من دمش مي رك تشوغن والله انا قال مين عيد الدالين وانا ها ولا ما يرد مي ولا ليد مي هيك جو تام حبوي اتسجر منك الى كعصو وهذيك انت ما تشوف الله كوم مو البيستو وح معقول شيك وح معقول وحاس دم حاركاس دم بو ان عادي ما هنا قرا والله اقص بيت حارك روح دوح شلون يما ورياله وانا قا وح ارغني حارك حارك كيس ولا اللي يجري مانا واروح انا دوار رير قوملودي ورير قومل وين انت دبيدي دي وحنا حارك وشيغي ورير قومل وقوملود عادي وحن وقوملود عادي بلا واحد دعوة ذي بالله كلي اللاب يا عبت واحد شاك يا أخي واحد معقول الشاك بلا واحد دعوة معقول والله باش ولا بذي ولا بذي يا بنافع كلي ما ضد بضان أجوغان أدينا ماشي أفعل عارفين فهد وحكو عابي الأسم أوكي نو دوكو عابي الله يا ليست وحول ماشي ضد بضان باتشوغة باتري قبرني على شاليمك اسمك عون هنك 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 سيلينس كيف كيري كرو أنا كم عاون كرو يو أنرستان إلا هدا الليدس كيف كيري لهيد وحن وادا كان كده هدا الليد يسيلينس كيف كيري لهيد ماشي مت كلا شوكته لكن أنا بقول دعوة واحد دعوة بلدو واحد دعوة ما بلو واحد دعية دعوة يا ورسوك سوك يا كلو يا نو سؤالك ودينا يا كلو كل شو يا كلو كل شو يا كلو كل شو ورا يا كلو كل شو دعوس دعوس ناس وبدين هين يا كلو كل شو لا تسي يسوي دعوس أنت يا عباد كلا الجوكتو بالسنكية وحنا هذا كمان عجوا مع كورني كويس عجبني كنت ارتاح أوكي معنا أنت قص تحت ملا كليه بل بلا كليه ملا كلا بطرطر مجرى كل على السؤال ودي عصنا وغاد إسكاب لوغنا جوكتر عصي ودي بان تحقني ديار نو ودي ولا لين تلفنا قاضي تعلقين تلفنا قدس لكن ورجرنا اسك صدح بقول الى احنا كان قفده ادعوني سو وحلده قبري هو صدح بقول الى احنا خيار الشرقي دوني سو قبري سين عرفت شرقي شرق قبطه
شير قبطة انت دوني اغياري حالة شير قرأي وانا اصوى وان فانت صح قلبك جرتها والله مركا ايضا معنا كبير سوق رسو هدو يسوق شير بحضي بلا ايو احباس وصل مركا حفظنا ماشا اجيدا عاوة شرين جي ماشا انا قد عديسي كيو صح لكن يو قبيها كبطة ماشا اسكاب بلا ايقاده وني الله انا اسم ماشا يقولشين ناقل انا اسم والله بلا رسكو انا حوا والله انا هاي een gabadha adiga kaashay hadii waxa aan ku samaynayaa suk suk ari gabadhay hadii aad joogto oo gabadhaas Allah ceyb kuma qariyo tan oo kale looma ceyb qariyo Allah tan Allah uu ceyb qariyo tan yada banaa iska la bakaacay iska la bakaaciya ma sha Allah xaaladu waxa iska boodo iska bal haloo miciino iska bal haloo naciin iska bal ismiciinada ay u baahan tahay in la isku miciino u baahan tahay gabdhuhu waa ogtiina mid kala jirto walaalayn لا تكلم كتر هل بري يساقو قوانا صحيح لا هي بيجي ترى داوه إذا هو حرق دونه واحد عدو ويل البدن يقبل البدن وتلفون اسكش كنا صلوا عليك تعمل إيه خيرمي هذا هنا أو ده حيان ها بيبي ها بيبي ويلس عن إيش كان نوع حين تستي هذا دي دور لما يصير وركاسة كودامة كاوا إيش سعد طالبة كودامة دلي او دلو قودالي داهر ياشم اسمادنا ولا شاي كو قاويسي بلكا زي ها ولا ما بكوا واو سو كلو بكازي نالو غا حد ديبسو جاه غوم يابن يمان بان ودل لا حد ديبسو ده ايه واروح وا ما حي يسو تاولا تامسي تاولا يا يودو اركي سامرينا يودو ديار شيكا لا ان بعد الله اوس بيها كالادي I'm going to go to the house. إلهي كم تمر إلهي كجبك ما تزال إلهي إلهي كجبك إلهي النار تعيد كفوجي تاكي في لجيزو تاولا إسكلا بكاعية كله ها كسية هو وش كسية جبناه كامر ده حاكم ده بيكون فارغ وش كسية أتا إيه إيه وارين ده بده يدي تاولا واحد صور تمشي تاولا واحد مشي صور تاولا حاكم ده بيكون فارغ يصير بحكي له قلش بيجستوي قلش اسكو داي يا اخي ضد واحد راح حارك حسيه واحد ضد واحد راح يا على الله عليك على قضاينا حارك بيض انت سوري ما كسو قرط الحارك سوري حارك سو قرط الهي اذا من حارستو قضاد ويني نعلا اذا كنت القرن باتهين والله بالله يطلع كرامه بطاطا كقاتين يا مقعد الصوماليات با وارد هو ده هورت بحول جاي كيف كمان مش يوقف وابد وقف اللوشة عادية بيو وقف اللوشة عادية برضه هذا في اللوشة ذن أنا ما أحس يا يا وحواء هذه سكاب برضه ملو البويج الإنسان ملو البويج حبة الوجه كشي ذا نهاي لو عاد سكاب جاي بين الشيء جاي نقطع قراءة أنا أرتقف كن وريا عبد القادر أرتقى هذا المحاك ها قلتن كم أبنا كان محمد يا صقر على بالعيد أكثر نقطع يا أن قراءة مرك ما يبغى صقر مرك خلي ونا صقر على استغفر الله العظيم روح الدعوة عاد فلس عاد فلس ولا شيء دخل جامد برد دعوة تم واقلن جو ويشلون تهاي قفتان صاحب أوكي وراء دكتور بيكو أمان ويان أمان لي أركو يامس والله هو يكن عسي شنو مشاهد شنو واخر دكانكي واخر دكانكي كذا دكان تو واخر شنو مشاهد حيسو ولا ميال تاولا مستقبل شابين ميد تاو حصون هاي حمس سكيب والله عاية ايه انا الصوماليات بان حوق ان اولا ميد مستقبل شابين اوكي بلوغ بلوغ لتشيني بلوغ والله بلوغ ايه ايه بلوغ عسينا موتا هده بلوغ واي جست اسحابت انا واي واحد ويل الصوماليات با وحو يولي
نور الميانة دي لاهي كبقين هذا إيك نور الميانة المستقبل لهين علشان ده السيجة دي بس كلك لصي بلوك بودم كوسي بلوك بودم كوسي هذا أول إسكال بكاعية بل فلوشان كلا إلى أرك فلوشان كلا بل إلى أرك أنا ما هو حرق نيا ابن قلاوي عمش وعلان كوكان فيري واسكاب بلو باشال تايم مفهوم سكاب بلو إن لا باشال سكاب بلو هذا ها سيحن كروي بس خلي عاي وسق ولا عليه ماشان هذي أول على هذي أنا معناه بنت بعد نقول هذا يو صار جان ما هذا بنت هذا أنت سوء هذا أدير أنت ما كش غاني زو بلو هذا شنو رو شنو هذا يهوي هذي يعني جبرية مدو ذكرية هذي أنا صار جان ما أنت سوء هذا وأنا أنت كله بلا هذا أنا سوء هذا بلو ما هذا فيزا أنا كش كذا والدي أنا قد أعرفه جست أصحابت إسكاب بلو أمبا هل كان إسكاب إيدو أمبا كوحويني أصحابت الديوالو سكو شاكي يا شاكينا عاليو هاي واتي وقو قرح دبضني دواي إنتا ليف كان كوجري عارك ورا واما أسنتين ورا أني إنقب تورتو داول داول أماكسن أوه إيه ما قبله يا واني ماله وميد عصب وميد عصب قطر عركو يا ميد عصب وقدر قدر قدر ما عركو يا ساعة ليش هادك وعلي بالوقت مريا ناس يا كرنا يا هادك وعلينا أنا صماري ونارت يا كرنا يا أبي والله ابن لا ترى أنت عارف أرجع عنك بوتر تنسيب إلى أنت أنت إسكتك ورنارت يا كرنا يا سنك يا كرنا يا تدك الصماري لو ورنك وين الدشين إلى أنت أرجع عنك نارت لو وين النخل فلسطين عفي عفي إيه مسافة حديقة. ونأكل وجوه شيء يا كرنايا. دي أنا ديسكب بحسي. ما هتورا؟ فرجع عن حديقة طورت إفن عفي مسافة. عفي مسافة من بعد ذي. دمغة. يا. دمغة. حلو أنا وحلو مكودد. إسكي عفي. أنا ورالك هاي. ورالك. ها أنا ورالك هاي. ورالك هاي نمكو هو إيه ديسكب بحسي. وين ديسكب غابتا يسوب كلام بكاعي. وين هذا إسكالب الكعيسة إسكالب الكعيعي وين هذا وحصل عود نوح على ودك الرحمة وحيات نلاي ده طب وحيات نلاي وحيات نلاي وروحيات نلاي ده وروح أنا حقيقة أي مادين ورميان إلهي اللي قبقين ورميان دين للهين ورميان إسلام للهين وروح أنا وام حيدي وروام حيدي واري عارهن واري عارهن وارده طب حقيقة نوصعنا إلهي ما ندخل داري وأما اللي نقطة إنتي نقطة دويني مرقان لاني هبلايا كلا إنتي روح على سوريانيني وأما اللقات وأما يتعسق روح بني ورياله وروح المال اللي قصه وذا تشست وحن واعب وروح واعب دي هربنا إنتي يا إنتي إنتي يا إيش سوماليات يا قروحنا اللي دروا الله ما يهمني سلا يوسوسي كلا ورايسو أي واحد بيجي قدر الله محل وراي الله محل وراي بالدواء واحد ويل بدر الصومالية أول على حان ويجي كان سحبي إيه إسوات إلهك عصو الله كوري ما تجلس يو يا ميلا رجع هين، وهر ناقت غبتة ناقت والله بالله تلاقي كيوه ونابي شو متلسع ناقت كورتة ناقت نسق هل الدلو هل الدلو دلجن أم هاي مسكرات كتها
bal aan soo habeen iyo maalin baan soo qabanayaa ina kamerada iska duwo baan ku jiraaday because nu walba inuu bac iyo go is wada hostidan oga ina yara qurux badan hadaan kamerada halka ka soo qabto hayaay meshii todobaad boqoliga daawanayaa 2000 noqonaysa maxaa sababay dadki hanuun baa ku dhacay tasii kaliya baa ku dhacay hanuun baa ku dhacay dadki een wariyaf ya waxaan wax ku darsanaya iska la bikaaciya يا قرانيا خير خوذا يا قرانيا والدين تادي يا قرانيا ما تددك يا ذينو قرسينينا هو يدد يا بيه مقعوذا يا قرانيا قبيل كذا يا قرانيا أنو ماشا وحنو فرديا اي بغلالك كون اي قف ايدا عوضتو داقان حمادة صومالي دا كتب عدا انا كو قبطو انا اقو واحا ليرا دا امير روشاك بال ليرا هذا امير روشاك انا اقو مسا فاضو انا اقو مسا فاضو ناكتن اي بيه دي هو يدد عاوه وين لوغ ناقتن وين الناق ولا بتنا ده إنك يقدر كوينا أي بدار تلاها أي هدا وحسم يسوق وصو فريسان يلا يفقه ناق ولا بواين ده كان كذا سيلا شطة وأنا ما يفهمتين نك إنه وين لدريه إلى هاي عيبت هذا معه أستور يلا يسقى يسقى الله عيبته وما أستوره الله عيبته تنو ما أستوره واروح عن بريبا الله يقول عاية يعني إذا فكر كريس باتي نروح عن بريبا الله يقول عاية ولا ورنا يهبلنا سوماليا سوق وارجن سكلا بكاية هب هذا دد الله ورا لي جدا الله نع نع ذلك كورتي سد سوسي كان ورس هبك سد كبر دو تقنا هر خلاص كذا بيعو نع سد لوجا هو تقنا سد الله يرادو نيج سد هو تقنا عود كيرك أنا لوجو ترى جيك مال هذا دوا أتم وانا السوق وني نعتن يا قانا وينا يا الو السلام عليكم وروا عليكم السلام يا سودو امير واد باكو السلامين عليكم انا درات باك هاري قال ني والله وحبا كقرن ما يلا كيما وح عاد يا الله قحم عضو انكني بريا ما سوشيال ميديا ما قطي هي يغو كليا ما سوغو كليا ما هي رق بانو كلو ولبا يغنو والله ميدا جرا او هبلا انت سو سو قبطان كور هلكان تو سالكان تو او وحن كور هبين كستا كو اركا سما قرتي هي ada markaa minno waa talo minno waa wax weyn wax sheeg dhab weyn inaad raamino in amiru inanta Soomaaliyeed ee waxa lagu sameeyay kala dumar ka sidoo iska aqal yariin khaladka iyada leh laga ma duwi karo isaga laakiin sababta oo dhan wax leh oo ka masuula arinka waa ninka ka masuula ee ku dhala madaxa dhuba leh furiyo oo weli ninkan in la dilo Sooma ila ninkan waxa weey umada Soomaaliyeed ma arkaan ninkan ku xadato Sooma ilaa bay goog inaannu ku nabad gelin baan ku taas ku min nabad gelayaana ku waba waanu ka xanaaqi doonaa inan dambo oo Soomaalida intu live soo fariisay 300 qofadooda ku raas ku kala qabo ma aha macnuhu walaal eegtan ka hadlaya ma aha anigu inantan ma aha war eeg maanta hadaan tan sii daayo labadan midna ballagda ku qabatay midna ball dhul buuqda ku qabatay hadaan maanta sii daayo barito eeg imika maxay lahayd imika eeg bal dhibaatada inankan u sii waday waxay aya kula jooga iyo guriga waa leela jooga kuma caawin karayo you understand ha markaa bari ku dhacaya intii uu duubaya video buu ku duubaya wuxuu tan baa u diisay markuu gol u galana daariya warninkan waa bareeray ninkan wuxuu ku hadlay wadanka qofkii kii dhilay ka cabso u dhiblog baan saaraya wali ku wari lahayd ka cabso aadi laakiin aadir billaah aleeyo kullu inantaas inaa Soomaalidu weeyaan khald ku dhacay iyadoo waliba ka dhacay inaad wajigaada billaah aleeyo ku soo celin meeshii aadir ilaahay ba saayga sare jiirka ay damqaday baan ku naadir waa inuu walaashiino kala intaa soo kaatay inaad markaa waa inuu beedi hooyada loo geeyaa waa in dadkeedu daawadaan maanta anigu jineer wax laga yaabaa imaga anaa ugu af dheer marka noqoto maanta social media waxay daawada 100,000 oo qof oo Soomaaliya waxaan doonayaa dadkii dadkan dhalay inay daawadaan dadkii dadkan dhalay inay daawadaan war Ilyaas uu soo dhawow inaada si fiican Ilyaas uu wax soo qor aad bal ma asantay may 10 baan qorsaa ayna artaas intaas 10 baan qorsaa waxba ku qaadanaysaa mid dambana inaan soo sameyn doonin baan ogeyn inaan dib ugu dhici doonin taas caaw 10 ku qaatan aan arrika soo badhigtay ninkii waa in la dilay ninkii waa in la dilay ummada Soomaaliyeed meel kasto joogtaba ninkii qabiil male ninkii nin qabiil ma aha ninkan nin la oran karo waa qabiilka qabiilaha maaha waa feeras Soomaali soo galay
وفارس عدوه وفارس هبله ان عينتودي ما انت بنانك اوسو سر وري اني وي دنقدا ان انت همودي همودي ان ان نغو هبلها الصوماليات كان هبلها الصوماليات وان ولا جعل هبلها الصوماليات والله الصوماليات قبيل ملن وري اني دين عير وحبق وحبق قدادوني وحا كول ورين ان الصوماليات وان الصوماليات وحبق ايدها كول ورين ان الصوماليات وان الصوماليات شربتي زنو مدحين ودا سارت ان الصوماليات قبيل ملن هادي ina dhuru alaykum assalam sah ina soomaaliyeed wa ina soomaaliyeed waxa way warta waati warwa ina soomaali waxa laga yaabaa inaan guursan lahayn maanta hadii ilaahay meel naga soo saar laha ay u badno dhalla laakiin waxa ma iska la bikaaciyo ma iska dhalla siduu baa shugaa sawirse balinka maanta guursanaya waaki karaamadeedu buu qaaday ina nimada baabi dagan xumada waa jirtaa dhibaatooyinka waa jirtaa waxay wax ka badan ba jiraa ciidanka waxa sameeyay horta live kaaga ma taa 10 buu noqonayaa laakiin nadar waxan dir ilaahay kaaga codsanaa inanta inaad mar dambe fidiyo ku socodin hadii aad qof islaama taamiri nadar mar dambe inta uu jeedinaar meesha soo dhigin intaas rabay inaan kala tiri way inuu walaashayna oo qabtantay khaladkaas mar buu dhacay maya soo dhigin nadar wallahi baan ka deynin oo billahi baan ka deynin ilaa ninkii laga dilay inaan deynin ilaa ninka way kamera layga soo doosay inta uga duubay wallaahi baan ka deynin ilaa iyo kamarad laga soo doobay isagoo dhuka oo beerka laga garaacay marka dibba joojinayay amiro taas 10 buu gantay wax badan baa laga dhigay way arkay wallaahi sir lagu tagayaa baa ku dhig laakiin inaan taas maalad uu jigeeyay dadka meesha soo saaray bilisan bilisna diinta islaamku waxa qabta ma taqaan qofka ceebta bilaaka soo asay waxa ay siifiya adduunka oo dhan ma maraysay ceeb aan anagu wadaaba wa ceeb ayadu soo kanta ilaahay ha ceebay ilaahay ha ceebay iyadoo caar oo quruxda leh ilaahay baa ceebayo ka shifay aad baad u mahadsan tahay inaad war ilyas wuxii soo qor ilyas wuxii soo qor ilaahay baa ceebay war ilyas wax soo qor mujahid wuxii soo qor mubaarak aadna wala lagu soo qabaraya war la channel ogameeyey channel ogameeyey inchiran oo dhigay walaalka aan ahay wiilal waa ilaahay dirsi walaalka haa waa walaalka ilaahay ka cusub codsiga maanta ma tixgelin siiga walaalka siigada walaal ilaahay ku dhari siigada walaal walaalka aan ahay baasha oo golo walaal waxba noqon may sidi walaalo waxba noqon may sidi baasha oo golo walaal naxadalka ha ku korto qadaad weyn baan la yaabay ninkii yaqiiq baan la yaabay inan la qaawiyaan la yaabay waxa socda baan la yaabo qadaad weyn baan la yaabay qadaad weyn iyo qadaad weyney qadaad weyn markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn hey markay qaadee gargarka dhigaysay qadaad weyn al-qadaadul maalka dadka qawan baan la yaabay qonka jabay baan la yaabay qamaacir orday baan la yaabay quuq iyo qiiq baan la yaabo gadaad weyn ya gadaad weyn ya gadaad weyn al gadaad ya gadaad ya gadaad al gadaad ma al gadaadayne gadaad ya ma al gadaadayne gadaad gadaad weyn baan la yaabay quruxda jabtay baan la yaabay qamaacir orday san la yaabay qonka rugmadan la yaabo qadaad weyn baan la yaabay qadaad weyn iyo qadaad weyney qadaad weyn markay qaadee ninkada quwaysay qadaad weyn haa markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn qadaad weyn baan la yaabay allah giidka ordayaan la yaabay bikaacir kala jabtay waan la yaabay alaabta khumkhumka la yaabay qadaad weyn baa la yaabay naa qadaad weyni ya qadaadul maal qadaad baladayla daawada sidee isu sii kala dhigto waxay kulayin kada iga walaanan dayni iyadaa iskala wadha iskala wadha allaha ku kala wadho allaha ku kala wadho adaanu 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 dad muslimiina noo Soomaaliya ilaahay ku kala waro iswaday Hendrick arikadi
السلام عليكم. عليكم السلام ولا ولا لا أبنك وسلامة. وانك حق هذا ولا لك. ولا لا قبل دم يعدي ده شيء فهم لي قاعد مكرنا أنت. ما يقول والله ما كنا مشهور عندنا. إن قبل دم والد كذا وين له لا. ها ها قفت وين لقط. قبل دم والد كذا وين له لا نك هنا وين اللي دله. ها ها وحسن وقص عصري. اوكي البض ما حصلت انا طب قد كرني في الدرن اري الياسو كوادر اللي ترمى جاي تشوك تبال ليه ما كرني اسمع الياسو الياسو ده و بحو دي بصلا ودي مركه ورن كسو قوي انه امك لو ما سو قوان كره البحو دي بصلا كوادر ما كرني اسا كوادر نيو كوادر ما يسركت كوادر فراك فورد بي تشوك تبال ليه يا حبري عشان الخبر عشان نقوله مش فيه سيادي سيادي شنو الكل كله هلا هذا عايز نسوي سكال قواتي ده لا لك هاي طيب يا محمد خوك بكر الله أنا نيو بروح صغر نيو حاقل تندي أكو أكو تدكي ساق أكو خفيفة أكو تدكي ساق أنا هاي توا إيسا تدكي ساق أكو خفيفة أكو هاسي أبو إيسا هو إنه وأرما تغانا وأنا محايسا إيسا هو إنه سومالي هذا ونيك هو إنه نيك هو إنه عشر كور دكتور
أوكسوك من يعمل هذه كنا هذا قوي اللي أسوي سونا أوكسوك رعيبة بحب هاي هو أوكسوك هو أوكسوك رعيبة محن ما كأي نو أروح سوق قربل أبى لقيت شو غنيه لاهي بالله هو اسكراورد اسكراورا اسكراورا وانا دي صوت القوانا يا قفوا لو بريقا يا كدب دي برنامج كرا شهد كرايم مبارك وادو قنا بحود دي بصول هذا انكسو قرتي اردين نوح هو صوغر قال ما يا امخ ما توضح انا تشرطوه دي بصوك شوية مرة مصاقب تيد عادي لأنه قطنا ها هذا هبيح هنا السوق دبا وكاي مكي أما كقبو خاص فضم وقصوقني والسلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة مقاومة قبل القوة يا شرطة محاد إما فرطة سوق ما بعد ما وين فردي وين فردي يا واحد يضاف إني ما عاد يضاف تي محاد ما لين تان سيحدون بورا ورا عضو ضافته ورا ورا عضو سيحان الله هذا نعل بيتك قبل يسوعلي هاي ورا أصوي. يوم كان كود داريس. وراو عرعة يمسو عليه ولا عرعة عن كسر هذا محيط. أراب أتكسر هذا يقولوا اللغة إن بعادي ما هين. وروح هذا كتشر تروح هذا كتشر. حال لي أنت اللودر بحال لي أنت أرنت أنا ورات ودعاء أنت هايصو. رد عي. حال لي صد. بسم الله هذا راح أجر كاسك ورمين حاجة. أبى مد. عفوا. هذا دو أنتي. لا وقد أدوني تأصل خير بيش إس كخواس كخواس مو فعلا دي ماشي ماشي كان هو قال كان هو قال لا أبدا فرجع أنا دفوتو والله محقق هو ترميسة عفي عفي هي مسافة حديقة فرجع أنا إثنا أطوفو يا كان هو قال إنه قال يا واحد ده وكان هو قال عفي هي مسافة هو كان طبعا قال كده ضعوف يمشي يمشي يا سني أنا مدرسة على أرض أوتاس ومدى هذا بيسكو قابلني سه يواتاس وقيا كا أبى مد إيه هري أبى كذا وارمى وارمى كذا سوق بل ما موبيل كي قطع شونيو ما داعي أبى لقي أنا قي أري لا تحسوا عطسي ما تمتي حقلي سيو أنا يلا هذا عمرك أنا يلا هذا نية أبوم بارا ورد الله أبو سلام يا درعانو ورسوا ترى هل مر بس كبعد الوقوع حقلنا ولا شيء وما ستة وأنا كأي ما هذا علينا نتو تمنعي اللي يروي وترو يا اللي يروي ولا كاس كراي عمرك حيرامان فتا أنت قط سه لا هذا راح أجر كاس حقتها أبى مد ولا مد فتا صنع على أبو تيال هاي مقعد وركا اوه وكان هو غورغورتو وي عاد لو قاده يا هذا هو كان اي انا ولاك هاي ولاك انا ولاك وانا كرو انا ولاك وانا ولا لا انا وي جوغان صحيو
عصي ما تجلسي عصي ما تودي مختار أنا تصبح عصي على ويدي كبير وانا أنا ما يو هل مر بيسو كبعد الوقوع حقلنا ولا شيء وما ستة وأنا كأي ما دعيلنا داو بحد وما دعيلنا سمينا الدفتة اللي يدنا سيد هنا دركي واحد ما دعيلنا والله أروتها ها ها أروتها هذا عجل كاس كبر من حاجة عجل عجل كتوم مش مقعد تقول أي عجل عجل والله تشيك يا أرداو داو أنا كل شيء زيني يا عجل بيلوك تيران لوك تبع عجل بيلان oo waxaan ku hayna maxay ahay farciye score baan ku urtaagaad ku socota horta doorta qadaad weynayna ala hooyo ku yeelay handi xarakada meesha aan ku socota waxa geeyay facebook iyo sadiga xiliga bron baa kadigay madde facebook iyo walba halka imaaneyso maasha bron caadi ka dhigay madde facebook iyo isku dubaynayay waxaan u maray maxay ahay nima yow war wax ka daran xaar meel maqashay rag baa xaartada war waxan waa reer qoomul naqdale naag ku leena xaartada anni ma soo fofo dhaqda sida sidigo achar ila soo folfolo ma alla abood ku yar waxane war wax wa ka haraaday wallahi billahi wax wa ka haraaday ma inta haraado ma wallahi riska dad laakin barunta loo soo galeena ma caa oo soo galeeyay dagaalka soo cilliyay waxay waxanu war fadal ila barmadan waa noo ma waxa waa laga dagaalamo weey waa laga dagaalamo waxan wallahi waa geeri weey waxana waa ina laga dagaalamo ayay waa geeri caadi ina wadayna hadayna reer Soomaaliland amar rogooyi hadaynu nahay weli naxbnahay qof dumara oo hableyna oo caarkeena inuu inay yar ku ciyaaro oo bribe sidoo keeno waxas waa maxay war wax ka daran war tan baa maaha war ta kala ka daran oo dhanaya maadabada keen ma la war baahay oo marka xiisadu marka macsaan bay ahayd timma de waa daahiriya shawaan chiifa marka sayo la sidaa soo kala dheek meel oo saagu ku heesa waa iska garanay waa iska garanay qoliyi herbal life iyo ma u baahantay herbal life moob aan tii fudada yar iska maraysid waxaan ay soo wada waan garanay waxaan idin soo wada yar dhaqan xumada waan garanay anigu waa wax waa qowa waxa qowa dhageysu adaa maanta ka gal oo meel saartay kuma siin karo kuma siin karo waxa ee guriga la jooga taawo oo guriga waxa timidha iyo inta waxay moodaysaa inay kaliga ila hadlaysay ninka adiga yaha anoo qabanaysaa adiga maan adiga inta hal taaji tan taqoon soo walaashay inta taqoon soo dhageysu dhageysu halka ku nooshan adoor ali life ka aprisyo bal ya salaam bishmaha ka yareeyo inta ku nooshaa wala sheed horta su'aal aku wadi inta ku nooshaa inta ku yareeyo kalana halka ku nooshaa wala sheed adoor ali halka ku nooshaa charma joogade la ila charmal kan joogay tolay allee kala idimeeday war maxay tiri hambru ma yiri chay daqada istaag war wallahi mutarka war jar waguulaa nagama joogan meeyay hadan calaa buudkiya kuulaa jar waga nagama joogan meeyay wax macquula loo baahan yahay wax macquul sheeg wax macquul waxaas dambo xaarkaas dambo aragno in naba caadi ma ahna qoraa wallahi qasab billahi kali laab ya war muuxu ugu soo celinayaa nacasiyo nawa lagu soo celinayaa fotooyinkiina fudoyinkii wala u soo xilinaya dhaqan xumada dad Facebook aad ka deen weydiin wala u soo xilinaya wallah anaga ma saduuq baan markaas sar wax ugu qorina digno dad la saay yaa ci yaa ma nagaa nala waa hercaa walba leeyaa saac walba nimba yaa yaa nana noo saala ku dhina yaa hercaa walba noo la inuu garayna iblee naagta fudayda ka inta dad aanu brable sidoo keenina meel ka soo duraya wallah ila yiro wala dirsiye meel ha kale balbalaha kale ragga dhaca qodaya inta u diraya asna qad
dabadeedna waan ku wada jarjari lahaa baalkana waan kaa fadhiisan lahaa bay tiri markaasuu ku yidhi arkeen horta inagu soo celin balaayada inagu soo celine markuu kuleeyay waxay tus markaa macaadi bay futada markaa dagu soo jeedinaysaa odaga warbaalki iyo wadanki o dhan waxa waata sida isu kala waa weligeed bay sidaa isu wadi jirta saasaba isu kala wadhe dha markaasay kala bidka qisay dhigashaweligeed bay isu hay waran baa ji waran baa ka daran waran waran oo iska afcas sida diyaana isugu wadanba suxuladaasina madoobaadeen labadaa suxul wejigooda waa taraliin garkaygaasna ka madoo waan kuri labadooda suxul bal markay sida yaadaan eega ilaahay waa wuxuu tusayadku daawada markaa ma laba mise mid baa istuwaysa waa laba waa mid kale waa heesti barbar markaase marka waa heesti barbar oo layfade heesti barbar oo de layfe weyedi waa barbar oo layfade barbar aad waa kuwaada barbar waa heesoo adba ka gurtade taa barbar ee barbar ee toray ala weyedi fiir kuwa barbar ee dumada Soomaaliye soo marka asxaab badan meesha u jeeda caawa shirin ne meeshaana ku dhaadisin sax laakiin yo qofii waraa qoftan kor waayo kor كروي قفتو كعصنت دابوديس نو كروي قبل شي ما بلعنا حوا بلعنا كرام انكو هينا كورتا نو سارنتي ابايديس نو نو عيره وي بوك قبلنا وكلا عشان تحي ولا شي دي غانت عشان تحي ولا شي دي غانت سو تا كو سو قوانا تردنك عاوه ما شاء الله حالته حوا اسكا بودو galaadweynay waa kuwa raggiini galaadweynay raggiini maxaana casiinta maxaa ka dhigayta raggiini hablihiini sada riyaad wasaysaan riyaha dameeraha gawaadhidaad wasaysaan hablihiini inay intad life soo gaysiin baad leedihin abbaayo waa ku ducaynaynaa waxna tusno waxa la idintusa waa nuucma waxa la idintusa waa nuucma nin oo dhaxayaan ha baby ha baby alla sheer garayo meel kasta la geeyo mukhbaaradan marka waxay ugu taala tan way shidan tahay waraa waa lagu codeynayaa wiilal badana ku codeynayaan maasha Allah waa la imaatay walaa bishimadoo macaan aan leedahay ilaahay ku xifdiyo laakiin fiir dhigayso laakiin xardama malid miyaadi xardama ku faanaysa waarda xagaa deeliya soo kamerada xagdama ku faanaani xardama abaa ya qalayda kamerada war waxaan dee waa kan de wixii war mee maxaa maxagu aaday alatullaahi calayk bal waxaan dhegaysta xardan ku faanaysid wax kaleisku day yaqi dad waxaa jira xaarka xiiseeyo dad waxaa jiraan ya xabadka xiiseeyo dad waxaa su-aal yaa soo qortay dad xaarka xiisay weligay fuuto la xiisaynaya maanta ka hor uma maqal nacdal idin kortay war waxaan waa reer qoomoludi markaasa ihiiska soo leeda alla kuma qoslo wariya war waxaan idinku daawada mucjisadan daawada nimayo
حاجر وجهك له حسين دو حاجر عاتنا ما حسيه يا وحوا هذه اسكان برضه ميل ولا بوي جيرن ساكن ميل ولا بوي حبس وجهك كشف انا هاي لو عايز اسكان دي بين الشيء ساكن حبت كان سوء اجابته بلايد اكثرته ارض واحد واحد بسم الله احك الله احك الله يا حاج استغفر الله العظيم عايز كده عايز كده عايز كده عايز فلوس عايز فلوس ولا شيء دخل يا جماعه تم واكلنجو ويشدن تاي قفتان صاحب اوكي ورا جنرال اميرو جنرال اميرو ها جميد باك هاير جيده اورن وحان وحان اينو قدرين ده وحان اينو قدرين انغا ابلين وحان ما سميان واكو سيديدي ابلين ما سميان ابلين ما سميان ابلها رير رغوين وحان ما سميان قداد وين ودنا مقريسار اسمعوني نوفر دغين وانا ديون بانينا مانتا انو رغناي بان دين تسينا نعلا وحا تين دين كو يالي انكا بلا بلا هيغ اركينا اركينا بلا هيغ وحا سمينيا oy kee life soo galan la waa life soo tii wajiga inaga la bogi jiray waxay life tan futada ilaa goos hordaya life ta wajiga ayuu dibar kala bogi jiray la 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 allah wala yarkaya life tii ma futada idu soo jeediyay reefs reefs ma soo waaya wariya laakiin war ma xaqiiqda yaabistay may laakiin waxa iga yaabisa imka adigu life soo gasho anuu life soo gal rag badan oo Soomaaliyeen life soo gal waxaan ilaa goormeen u dhaqan ku ilaalinayna waa yahay ilaa goormeen waxaan futooyada ilaalinayna dadkan waa in war sida ma naadi dibsada war jooga war dhaqankeenu caynka ma war baantum war futada mar waanu yaabnay meel allaale meel aan qaban xitaa aniga imika qaar ila taara nin ila taaro Senegal yuu yaabay inuu maalinka soo dadka aad wacdiisa waanu waxba yuu waxaan ku wadhiyo war rag halkan degan Muqdisho ta islaaynaya uu yaabay uu nor Soomaalidu mas ku dhaqan ba mas ku faam waxaan ku raa was ku dhaqan was ku faaf was ku diin hadana way islaayaan de maalinka ee mega tiiba nagu soo dartay ee siiga ba ku soo dartay ba life ba imi kaba siiga life ba muur xaarkan ka yara ar muur xaar ragba xaar ka yara muur ragba caatada ka yara ragba naasa ka yara de waxan waa wax nacdal qowda wax garan ma yimid waxaan u garan maayay de aan wax ma fahmayo waxan qoonkan meel ka yimaadeen garan maayo waa odaygan iyo iyagu waa isku qoon ninkan bay isku qoon yihiin ee aru waa qoonkan qoonka Soomaalinimada waa in laga saara because qoonkan ha ha Somali nimada weynaan ka saarnaa wallahi Allah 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 war professor aad ku saameeyo horta ninka ma garanaysaa professor Sami si tama garanaysaa meelka ku jira ha professor Sami na nesti si bartan kama sheegayo laakiin waa inaan saaxiibayn aan wada socon jirnay ilaa Cabdigani Cabdigani Muuse Cabdigani Muuse si wanaagsan baan wax aanay een aad baan saaxiibuna waliba war dhalinyaradii aanu saaxiib ka ahayn buu kumid yahay Cabdigani si wanaagsan baan wax aanay een kan iyo kuwana waa isku dhaqan warma faad intuba waa isla tan iyo dhul dhagaxdan dhul dhagaxdan waxba ka daran horta kan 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 ilma sinaha ee mi oo tiba gaar tahay raad niyo waxaan soo graayay niyo wareed war hadal maxay u sameeynaa injineer Amiro oo ilaasan hal ma ahe inuu habeen ka saal ka soo fadhiisano ee ana war qadaad weyn is dhiibsada dhaqankeenu waxa ay kan saa kuma jir nu qara ma u qaadana ma qaarayna hada waxan maye dadkeenu la hadleena duxiye iimaan mala ka u dhe en waxa kaliya sameeyneena waxa weeyaan dadkan inaan dagaalka ku wadno ilaa intii ku dhaqan xireenina dagaalka inaan ku wadno oo dagaalka saa lagu wadaa en annaga waxaagii soo qaraayso islaam waxaan soo qaraayso magaalada dib buur keento marka ay leefto codkayga ay ka aragtay kan ay buuriga magaalada uu yimaa soo doonin markii horena de buuriga doob doobay galay naala wareed waxaan sayn arkay laade marka waxaan sayn ka yeelaa wallahi leefto daama isla laakiin soo noqonaya wallahi waxaan sameynaa deew ek waxa way marka doonaysanad wax deesid waa inaad arkaysid wixii aad ku diin lahayd laakiin wixii aad ku diin lahayd ana way hagaageen baan isla way hagaageen iyo ka khamis xidhan baan arko soo ma iska digay khamisiga dadka ka tuureen
muddo dheer habeen aad ka maqnayd aniguna habeen hore ayaan iyo habeenkii ku xigay baan habeennimada ka yara seexday waa kuwa iyagoo wada qaawan soo galay waa labadii habeen ee aan ka seexday iyagoo qaawan bay soo wada galeen waa kuwa hablahoodii qaawiyey labadii habeen marka dadkan war maynu ku haynaa marka inaad warmii laga sii daayo ma toobin ka marin kasi dayna maftar waxa yaraa loo isbaayay abo abo ba dhac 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 saan ma rabtaa saan ma rabtaa naasina ma rabnaa inaga fadhiiso nalaa baa ku yeeri saan ma rabtaa saan naasina ma rabnaa naga fadhiiso aad raftaa dana goor duun aqoo ka saaka cabni wallahi waxa ku walaya wallahi saan ma rabtaa alisbaay saan saan ma rabtaa waxaan dhaqankoodi gabi goodi ba ta yurub yurubna wuu ku wala soo galay laakiin mukhbaradana waxa tarimiga jarbay ku taala mukhbaradani Frankfurt bay ku taala sida warka ku hayo naagtana waxa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa magaceeda waxa la yiraahdaa magaceeda maxuu ah sukun bayno suqri ar magaceeda magaceeda yar rigida safgreeyow anigu waxaan ahay qadaad weyn balse waxa uu inaan anigu waxaan ahay qadaad weyn walaal aad u qadaad weyn ma tid hanti nuuray qadaad weyn walaal ma tid adigu walaal ninkaa baad xiraan waxa xirantay injalaabi baad xirantay hablaha wixii jalaabi xidhan qadaad weyn maaha walaalo adigu waa la aaminin adigu qadaad weyn ma tihi jalaabi bad xidhan tahay inan baata walaashaya dhaqanka ummadda soomaaliyeed ee ka muuqato muslimadaata waa noocan ku faanaata walaal hablahan ku faanaanu jeclay baad qadaad weynta waa nooca weeye nooca hablihii bini-aadanka ee muslimka wejiga kamarada ka baqayaan la walaal walaal arkay ka dawal kamarada tanna waxay saaraysa wada afjeexiba afjeex bay idinoo saaraysa marka muslimka mayne labada midna afjeex ay saaraysa midna wejiga ay kala baqaysaba waliba waxa ka sii daran waliba waxa ka sii daran sida isu kala bika dhac sida isu tuura sida isu kala qabanaysa degdeg dhigasho xun dhigasho xun midda kale xitaa waa bilaabay iyo bilaabigiis ba wana waxa soo loo riixay wana yulub yulub ha waa noocii marigay marigay automatic ba sida la oran jiray bilaabu dhac abo nigada wana yara wala abo nigada dan geek uu ka dhex toosay walaaliba wallahi wa billahi wa talaay aniga kale horta gabadha ninkaasi way aniga way ka aragtay adag yihiin horta waxaan anu bal hore aan dow sheegay reer ugooyigu waa badaw weeye moogti reer Soomaaligeena Soomaaliland waa badaw bal hore aan dow sheegay waxaan u dhaqan xuniin waxaas ay dadka la yimaadaan taa alxamdulillaah horta waa kuwa golaan la yimibe waa kuwa golaan la yimibe iyagoo is haysta waa hablaha naasoodii dadku haystaba hablaha naasoodii iyagoo saa ugu dhagan baa waa la soo galayba kala laadaba ya waxa ka daran waxa iga yaabisay waxa la yiri markii lagu leeyahay saaxiibka xun wuu ku xumeeya been maaha wallaahi been maaha imika gabadhaasi waxa ay ahayd gabadh iskala qabatay oo daahiriya shamis oo wax walba banaanka soo dhigtay dabeetana markii dambe waxay tiri guriga walaala jooga isqaawin kari maayo bay tiri adigana ku seexin kari maayo markaasuu yiri waa yaya kula jooga bal hadda dhaqan xumada eeg ilaa halka la gaaray marsay tiri waa la badan yahay masuul gabadha kale codsina weydiiye waa diyaar bay tiri tii kalena inta soo fadhiisatay bay tiri diyaar miyaan cafis jirin sidan sarirtan diyaar ku ahayd foodadan ay huray waa lahu meel la big foodadi waxba kuma hooseynin oo kaali markaa mahees baa lagudhu qaado codkaaga na tus mise waxa lagudhu daafjaaxaga na tuso cusibe ma yaafjaaxaga banaanka soo dhig tan kale way qaawanay tan suwal baaba xidhnay axmedow bal kan axmed si taag idoorka waa dhaqan xuyin leefleefo baada ku saaran leefleefo magaasaad dhaqanka ummadda soomaaliga waxa ka sheegaysa leefleefo baa doon saaran odayn la maraya cali iyo indiya baa u saaran war sayid cabdalla xasan saaro naad ku dhacday sayid cabdalla xasan iyo siyaad barre iyo xasan aan samatar iyo ragga waaweyn saaro leefleefo baa saaranta wax alaalada wuxuu ku hadlayaa garanay ma nagu warnagata waa kale oo iga yaabisay gabadhan allahuma labeeg bay ahayd foodada xidhnayd sax waa dhaqan isla yaqaanaan sidaasay kamaradda oran karaa taagana waa nacsanaaye ma la yaro oran karaa markaan jeneraal amiir oo hablaha waxay moodaya ninkan inuu nagu kala hadlayo laakiin walaaligarinay waxaasoo arkayindi markii hore inantano markii hore inantano dadka naasa ay tusi jirtay naasa ala daaya waana soomaaliyeed daaya daaya wataafje cideen tustayd waa dhoc weeye foodad way saaran tahay haykicintana waa farsamo
ka qaadu bay doonaysan la yiraahdo ay gindey waxaan u farsamo dhe ha wallahi nuclearki war nuclearki aan doonayna galadooda ku rido taagan bay gig halka banaanka soo leeyso hayay laaniga tii waxaan waa waxaan ka waxaan uga salaamaynaa hablaha duriyada meel kasta ay joogaan hablaha duriyadow waan idinku faanaa sharaf baad leedihiin ilaahay sharaftiina iyo karaamadiina u dhowro hoyooyinkayba ka mid a hablahan u dhalayba ka mid a dumarkan u qabnaba ka mid a waa duriyada wuxuuba ilaahay adaayo warnuyo hablahay wallahi wabillahi watalahi meesha ku asturanayo nio doorta waa ablehin maanta maynu kaftanayn de ninkii la yidhaaho danjiner ameenow maanta maynu kaftanayn dad kale maynu soo hor fadhiisanayn haddii ablehaynu sida markiiba dee bigwacda ayaanu gruubka de faranjada ridayeen wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi baynaan soo istaagnaynba ilaahay baan ku dhaartay war waxay sameeyeen iminka hablaha ee reer waqooyiga ahaaco aad iyo aad baan ku salaamaya nimcaqalanjo sareeda aad iyo aad baan walaalaha idiin salaamaya warniyo ninkan dhegayso waxaa kaloo iga yaabiya maanta iminka waxay sameeyeen hablaha reer waqooyiga maaragtay aadka u inu jaadgaraya soomaali rag hablaha reer waqooyiga barfeeladooda waan baadhaayo waxaan ka egaa sawiro inantaan ku arka sawir waan la hadlaayo waxaan ku dhahnaa ayaa sawirkaa ka qaad meesha xitaa hadda aan arko iyadoo sidaa u yara taagan qaad baan ku dhahaa bikaos aan u leeyahay ma taqaana way qaadayaan waxbay ku rakibayaan waxbay kasoo samaynayaan wa heerkaasay marayaan waa si ay u yidhahdaan waa inan reer waqooyi waha maalmo dhexdaasan horta waxaan waxa ka dambaysa abarti xumad candhada weliyad baada ka dambaysa haddaa ku dhacday abartaasa waxaan ka dambaysa abartaasa markaa intay timi bay intay abartaasu da intay timi intay abartaasu timi bay abli yaraa badeeco waa tii dukaanka taala badeeco maxaa laysku qarinayaa badeeco waa tii banaanka taala dhadho nono okay badeeco waa tii banaanka taala maalin dhexaas hadda waxay kusoo darsaday casharka habeenku ma ku jirtay laba cisho kadib wallaahi wabillahi watallahi waxay kusoo darsatay inan halka dadku barafaylkase wejigaas ma soo dhigtaan inan baa kusoo darsatay iyadoo fatada soo dhigatayba soo dhigatayba oo kiif aad makeup loodhan jiray inay naag ka dhigaan oo ay toos u naagayeen miyaanad aragay oo daawan miyaan maanta lagu soo dirin videoga maay ma arag may foorariyeen ma way foorariyeen isagoo caadi oo gabadha oo labaraasansabo ay maamamali habartii dee carool iyo naaso ay waraysanayso ay leedahay markaan anugu dhaada sidaa ilaada islamilaya ha anuguna badhada sidaa ilaada oo niyo waxaan dadkan xaggeen ku qabanaa niyo dadkan iyaku dadkan iyaku jineero waxay dacweynayaan de kadib berberay qaramada madoobaad oo gudbiyeen wallaahi oo billahi watalahi qaramada madoobaa haddaan u gudbino naano dadkan iyo dhaqankayagi bay ku ciyaarayaan horta waxaan ma la dhedheen waxaan walaka qaban laha soo maa nacalaha boodkiya hay-ada xaquuqulisaanka u doodaa loo diraya laleeyay waxaan dhaqankayagi bay ku ciyaareen iminka waxaa soo baxay iminka kii hore naasaa waaweynlaa khaliiskii hore naasaa waaweynaa naasaa loodaa lahaa mid dambaa ka dambeeyeyba oo majeerteena maarat oo majeerteenta hayma daawatay faraysiisku de kula degay iyo xitaa waan isnaqaanaa wulu deen jir dhamiir maxaa ka jira ma meelahaasaas ku aragtaa wuxuu fool xumaa midda kale wax beedaya wax jooga kii kii ay xalabay soo sawiran isagoo ilaa intaa kilkilada ka dhididay tara muxuu shaawarka u dirwaayekaas waa nifanaya kaamid baa soo galaa warya arbawe arbawe caadi baa kuu naqaanaaye de bawe maa sheegatid isaaqiya hawiye maa sheegatid inaadla kugu dhacday bowe maa sheegatid de isaaqiya hawiye hadde bawe hadde bawe de boqortooyada dawaad ceebayse hadde bawe de boqortooyada de maad ka dayis mala yar saagatid hey hadde bowe malaasu yidhi waad ba inkaarta diidaysid adoo majeerteeno inaadarka inkaarta diidaysid maxaad hawiye ugu raraysa iyo muqdisho iyo hargeysa iyo iyo rooqooyi wallaahi isagii baa kule wallaahi kii khariiskaa baa kule war majeertee baa ahay anu kaa baxayo de ciddayda kaa baxayo kama baxayo wallaahi wabillah ya inuu khaniis badanmarkaasi wuxuu doonaya wuxuu doonaya inuu khariiskan uu ka dhigo qolo kale oon ahayn
wuxuu ku leeyahay inkaartad iyo dhibaatada diiday walaalahaaga muslimka maxaad rajaysaa isagii baa og kii khaliiska baa og waxaan inay dhibaatay inkaar iyo balaayo tahay waad aam iska daayo waa gabar markaa midda kale anigu ninkan maartay odaybaa lagaa yay reer burcaaba waxa lagaa yay jenera miirow oday reer burcaaba lagaa yay ninkii hebel ma garanaysaa ee magaasuu dhaha uu dhaadeer ninkii hebel khaniis buu noqday baada lagu yidhi marka waxaano khaniisiine ee reer ma jidho ee istaba yaacaya ee naasaasa murda dala dhacaya tiniyo midhaa haddii la xanuujin lahaa way diin lahaya badda khaniisnimada waxaan dhaqankooda haddii imika dadkan haddii dadkan aan dhaqancelska haddii lagu sii wado saa social media maanta waxa wey because inantii maanta inantan aanu halkan ka sheegnay aan sawirkeeda halkan soo dhignay waxa weye 900,000 oo qofna maanta daawanay dabeetana reerkoodii oo dhan baa daawaday waxa weye qabiilka aheed oo dhan baa daawaday waa maroor dilla marka ninkii baa la doonanaya ninkii aabihii baa lagu wasaya marka waxa weyaan haddii se aanan maanta soo bandhigneen oo wax noocan aintanu qabanno aynaan soo bandhigneen oo aynan adduunka tusnin waxa weyaan waa sii kordhisa habeen dambe markaa mid qaawan baa la keenaya kan iminka lahaa ilaanta futada ay tus lahaa gabigiisba wuxuu kusoo shaabahay baryo dhexdaase demgaraysa db world embebere bu berberaunakaale afar qofoode fayuus hadaawade berberaunakaale dewaka iminka maantana de ku jira dahadeeragga de waxeeladsay abaayada manoaasa xaafashido in yar mana tustido in yarna tustido wax inta yara tusay wano waa dhaqankooda 300-200 bay ku daawanayaan 300 laakiin waxaan marka aad 200,000 bash ifan naagaha commentiga qorayaan doonaya naagaha xalayta mimberka ka ahaa ayaan soo wada dhigayaa hadhowto iyo gabadh walba waxaaniga maalin dhawatole aniga dad badan baa igu jira dasaad oo kale inan baa waxay soo dirtay inan kale soomaaliyeed oo lama daraqaynay haye way soo dirtay saasaan u eegeen waxaa su-aal midha waa sheekh diri iyo sheekh mustafi dela diri jiray balsugo waan ku dhuftayba waa inan soomaaliyeed oo qaawan oo ninka duubay odee subhaanka yaa cadiima marka ay doonaysa inaad soo bandhigto ceebaysa soo maaha xumaan bay kugu soo diraysa dee haddaa maxay kale rabtaa inaan sii faafiyo andro bay rabtaa wallahi mobilkana saa mid sigaaran cabayo sigaarka horta uga dhacayba horta naxdintii uu dhacayba mobilkayga imika waxaa ku jira 12 fiidiyo intaan dhiliidaa wallaahi ka badan oo billaahi ka badan waxaa la ii soo diray wax kale iska daayo habla soomaaliyeeda oo lesbian oo isu cunayo dhowda isku haya la isoo diray waar dadkana wayna ka ilbaxsan yihiin deenagu ceelka xumaan ka nimiya burcabaniyo reermiya moogta laakiin dadku waa iska ilbaxsan yihiin dadka horey u mareyniyo waanu ma garanayna in inaga waxaan u ilbixilaane maalin dhaweed qof baa ila soo hadlayo markaan sii wurniyo qof baanu ishaynaa misaan kuudhahay buu sii wurniyo inaan markaa waxaan doonaya inaan qofka inaad adaa lagu yaqaanaayo caana eh inaad ummadda usoo bandhigto marka waxaan leeyahay wani ninka maxaa isku haystaa masu wuxuu guri inaad wax alaale waxaad iga baahatano lacag waa ku siinaya ni waxaa ma ila aragtay inaad aragtay in kala garan maaye $1,000 baan ku siinayaa inaad arow fideo waan kugu soo dirayaa fideoga soo bandhig qofka fideogiisa soo bandhig anigana imankana ii sheeg meelaan lacagta kugu soo diro dabeetana markaa maya waa anigana waan aamusay itaan kuli qofku muxuu yahay sugurna waa gabadh gabadhan waa jecelahay nin kale iga dooratay annagadaa jecelahay laakiin fideo baan ka hayaa annaga oo waqti wada qaadanayna sax ma xuma waan ku yidhi ii soo dir baan ku yidhi fideogii markuu ii soo diray baan waxaan ku yidhi wallaahi ninka jaahilnimo halkuu ka gaadhay fideogan ma daari karaa adii soo dirtee ma dhiliidi kartaa iyo sa waxaad leedahay been badanaa ninkaa la been badanaa waad goosaysaa
لكن هذيك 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 كودي علاج انكور هذيك هذيك كودي علاج إلى ينام بيكون ده عادي سوماليات بيكون ده عادي أو ولاش أي يكون ده عادي عم بولا دكتور مسكا قانون إيه سه ينام ولاش أي يكون ده عادي وها وها لقى عليا أنا ها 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 سكت دوسي سو قصلي سه ورني كم صوت رامي صوت رامي ينير أنا سلوى كوبي اللي بتنشر تا أيوة صوت رامي هو waxa uu inaan tahay ar ku dhigay ninkaasi ilaahay baan xariis ilaahay baa yabsu ku keenay iyo qofta ay ruuxa sameeyna samay wado wallahi inta sidaa uu weeyay oo aan argagaxay oo aan naxay yaa waxa uu qulqsimo billahi oo wallahi aad dad dhiliidi weeydo intaan ka jaro inteeda ayaan intaad oo kaliya banaa soo dhigay walaa masuux igu dhig waa isagii oo daahir yaa shamisa isagii oo caadiya oo dubeynayo sabaradeynaya inaan tiray markaasa sawirkiisa masan ku dhimay ka soo wajeedada in ma keentan kaaga ka gooyo ayaa wallahi iyadana ugu jikra saaray markaas ku soo dhigay good for heaven iyo for maalmo iyo soo dhigay adigana naasay waa weyn baa ku xidhaya ma ku taadi adigana nin baa ku dhabay tajiniya weyn oo ka ugu weyn ma faqri ayuu ugu weyn ku dhabay tajiniya amal yaa saga sabra anda xad ba dhigay sawirkiisa taagan yaa wallahi bil isaga oo aabihi ku wasay naag afrikaan aan iyadana ka dhiga haa tan isagu baa ceebabila أفر همين يأفر مالمود بالله إبري يوب الله إبري لعكت هذا نحن سواء كورس فيديو قناعي مخدليت همين كده مرة انت اللي بدي فيديو بس سمعيه بان كي إساقو وحي سمعيه نيه بان أدري سواء كورس عرر عن أركو ميل السوق اللي فيديو قا ساها ويد عدا كوالا بيني وعسوقري وبيني ويد عدا وبراب رشدة إمين كباها بلاها سوماليات إلا كيناي اللايف تلليهي إني سيقيسين ودركتان وحانو ويد عدا marka dhacdo waxa weeye abliino qaqaawo marka la idin soo diro dadkan meelaha la cararay abliigo qaqaawo oo joojiye mid kale aan waxaan oran lahaa in horta way jiraan ninka kulay iminka inantaas eebe oo fadeexade isagu wuxuu ku doonaya unbes inantaas inay suuqa ka xiraan laakiin alhamdulillah nimbarta aan duceysano maanta weyn duceysano abla duriyada ilaahay barakee abla duriyada barakee abla duriyada anaga waxaan qoon horta duriyada laba wan ka way haye duriyada waxaan ka waayay nin weyn oo gar weyn ilaahay baa weyn oo waaxay inta halkaas oo istaagay u dhaw waxay wasay Soomaalida kale ay wastay ama daarood bay wastay ama ugaadin bay wasay ama waxay wasay in dubeeye hawiye waan ka weeyalo ilaahay baa ma daare oo ninka isaaqay awoodu barta ku soo istaagay wuxuu waa la wasaamay laakiin inuu raaw waxaan wasay uu leeyay ninka isaaqay laba xiniyood la in hablaha ayagana sharaftan ku leeyahay horta waxaynagu sharaf ku leeyahay waa hableynaya caarkeen haddii aan lahayn qaar gurgurto oo kale arago meel ka saaran anaga qabadeel ma hayr haa nagu soo deeyay hadal maayar marka live ku jiro madal maayar dadan nagu soo deeyay naga qabada oo markaa gaay xabiibi war ka u dhay oo markeedii een waa caadi waa caadi midba oo maray war waa caadi waa shaqada yiribe war yiraamus wariyada la qayli way qajirinaysaa een markaa waxa meesha taala hableena caarkeenas duriyadu hadii maanka sayo gurguranayo umar galay guuraa wajigiina dadna soo wajiga dad ku qabo aftada ay ku qabanayaan boortaalkan ma soo fariisteen anigu baraa bulshada ma soo fariisteen mana hadleen waxaan noqon lahaa nin iska waasho tabliiq aan noqon lahaa waxaan aniga jirma lagu jooga tabliiq bar oo waas walaa sax laakiin intan ku faanayaan ku hadlaya dee waxa weeye hablaayegi baa asturan uma shaa alhamdulillah Kiraayl kaada dheera ma garanaysay la yiraahdo baalki iid maawl muwa deeq ka zuri kaadi samaysantay ka xoreel kaada dheera gashiitada argeysu taga wax ku hablisa qoqwa wa hablihi oo kale arag oo asturan oo xijaab xiran oo suuqada dhaxmaray oo soo sawray wa ku hablisa qorto habeen baan barnaamij ugu yeeray habeenkiina naasaan dhuka ugu garaacay lanta labada lagu qabtay naasaan qoro dhacay yawan baahdilay waxan ka dhigay qof dhintay baan ka dhigay oo yaani dumar kuun maagayo dumar saw caayay waxan ku waru caatay baan ku wuri dameer ay haddii aan musi weydina facebookaga aan ka xireen wariyaha kale biyo mana xiri kartaan alusbayay leela ka saray waranagu leeladan doonaysid waxan ma garanayna anagu ragana leeyo doonaya anagu ma garanayno marka waa ka xidnay facebook waa ka xidnay wallah sax waanu ka xidnay al duriya ninka al duriyada soo gala bal arqas anaga xira inaga keenay ma xidhi karaan waa meel ku dhaca maxay haystaan
walaad baan ku salaamayaa suldanaad baan ku salaamayaa caruurtaan iska ciyaarsiinayaa dbrtoleynmhadhow adigu soo gal caawo fliyadan waan kuusoo diraya mar dhow adigu soo gal waan soo gelaynaa dadkasaynu dhaqan xumadooda dadkan dhaqan xumadooda saynu iskaga qabanno dhaqan kan ummadda soomaaliyeed male in life la soo galo war afrikaanka war nigeriada iyo kamaruuntaan yeelin nacla idinku dhacday inqilaad weyne nigeriada iyo kamaruunta gaalada ayaan yeelin oon life soo gelin oo abilooda ku odhan fitadiina adana tusa iyo afjeexyadiina idinkuna abilihii soomaaliyeed ayaad inta life soo gelisid aad leedihin afjeexaagana tus dad badanaa ada ku daawana waa laku baahanyay abaayada noo nuuri abaayaday waxna tus war haddaad doonaysid naaso iyo futa doonaysid iyo afjeex dee gogola ku qor nacdal kugu dhacdee gogla ku qor weliba noocaad doonaysid dee ku qor noocaad doonaysid gogla ku qor mid faruuran mid faantaxle mid ilkaliyaatale waxoo dhan way kuusoo baxayaane gogla ku qor waa flyer kadaa dee beeta iyo kadaayey iyo dhibaatada war waxna wax jira maaha ara adi aad baa ku salaamayaa engineer amiiro aad baa ku salaamayaa adiga muwaahib sareed oo nimcaqalanto hablaha halkaa jooga dee sharaftale xamda sahra ma soo koobi karo dhammaan duriyadda aad baan idiin salaamayaa sharaftii sharaftayda annaga sharaftayda iyo karaamadayda waa idinka idinkay ku xidhantay idinku maalintaad layla abliisa wa duriyadu halkaasay taagayin sharaf bay leeyihin annagoon sharaf baan lahayn maalinta idinkuna dee futada dad stiimbad annaguna dee suuqa ka baxayna wallow aad baa idin salaamaya oka salaamu calaykum yay yay walaal raaxo wanaagsan heesti qadad weynta qadaad weyn baan la yaabay hablaha qaawan baan la yaabay ninkadaa qubatan la yaabay siigadaa qaxday baan la yaabay qadaad weyn baan la yaabay ya qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad wey ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad wey ha markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad wey hey markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad wey qadaad weyn bariyo tantay baan la yaabay hablaha qufacan la yaabay quruxdaa jabtay baan la yaabay qadarkaagaad rodhiler ku dhuuqday baan la yaabay qadaad weyn baan la yaabay qadaad weyn baan la yaabay walaalkaa ahay baan la yaabay xiinkaa socda baan la yaabay
سيغدا لا ياوي الاطا قرحدا قالوا كان رحمه الله ياوي قداد وين بالا ياوي ورقداد ويني وقداد ويني قداد وين حمر خي قادي غرب روحي زاي قداد وين حمر خي قادي نكد قوي زاي قداد وين هي ماركاي قادي قرقر كديغيس البكاعيا دا ماركاي سكلبكا اسكلبكاعيا قبل دام قبل اسكلبكاعيا لا يلا اسكلبكاعيا خيركي دلي وا كو قصارين لما تواني السلام يا دروا اسكول عرضت من عشرة يدي هولا يقوم صم السنيات عشرة ويد يا روان بك ما فهمتين عرض اللي ممكن منفعس يدي اللي ممكن منفعس يا حرود يا وشاوك يقلني يا أنا كلا حبينا يا كوبده لما تواني السلام يا ربي بهيد يسامحه أن إلى هاي يسامحه قف كستو نقنا علس أباهن حيقول بلنا وحيقول بلنا هنا دكان عليو شو ما نقرن لما تواني السلام يا أري اللي بحيله لحظة لو أريه هلاو أرتجول وين بنتكنو بس ما قل معي ورد السلامية متشوا وين وقع هذا أضبر السلامية.